بسم الله الرحمن الرحيم كسو دواد حقبتي سكول اوف انجليش وحان دي ودنا اريا انجليشيه وحي كو ديارتين اريا انجليشيه دواقه يا فسرك اريا انجليشيه دواقه يا فسرك قيبته كواد وحا كو جرى اريا انجليشيه قيبته لواد وحا كو قران سيده لوو دواقايو قيبته سدخادنا وحا كو قران فسركودي اما معنيهودي وا ماركا واد اريا مينين اسبيلين تقابكي لو دهاي يا مي معناها اسبيلين قابكي لو دواقاي يا مينين معنيهودي اما فسركودي erago ugu horeeya marka wuxuu noqonayaa ama waxa ugu horeeyo ee prestige waa dhawaaq waa kana waa prestige prestige waa hala sharaf marka waxa leedahay tusaale ahaan sharafteedu meel ha uga dhicin oo kale marka inaad ingiriiska ku dhahdo sidaas oo kale macnaheedu prestige waa sharaf waxa ku xiga nambarka labaad define waxa laga wadaa waa eedeyn qofkaano kale inuu qofkan kale eedeeyo oo meel uga dhaco okay number ka saddexaad waxaan leenahay perceive waa fahmid waxa la raay kan perceive waa fahmi kara iyo aggressive waa dis tusaale ahaan erayada gardarada ah ama dulmiga ah okay marka perceive waa fahmid okay number ka afraad waxaan leenahay aggressive waa dulmi marka labaq waa kana aggressive waxaan leenahay waa dulmi okay erayga ku xiga waxaan leenahay islaab waxa lagu dhawaaqayaa waa dhalbaaxid ama dhalbaaxshada waa loo yaqaanaa islaab okay waxaa ku xiga nambarka erayga lixaad tasty waa dhadhamin tasty maxaa waay waa dhadhamin marka aad inaad wax dhadhamin soo kale okay I am tasting the soup alada maraqa ayaan dhadhaminayaa okay waxaa ku xiga erayga todobaad nambar todobo standing maxaa waay waa istaagid okay nambarka sideedaad waxaan leenahay boston waa faanid qofka markuu faano ayaa waxa loo yaqaanaa he is boston macnaha uu faano yaa faanid waa marka okay siis muhiim ah aad tiri school of english ma kuugu isinaa inuu ku hayo course english oo dhameystiran koorsadani hal mar ayaad gadan kartaa adigoo lacag aad yar ku helayo waxaana lagu soo diraa buugta PDF ay casharadooda duuban intaba sidoo kale shahaad English diploma ayaa la socoto haddii aad danaynayso aad nagala soo xiriir kartaa wadiisa nambarka qaybtoosa ku qoran sidoo kale waxaad helaysaa kooraskan asagoo soconayo muddo fadlan haddii aadan rabin kooraska hal mar inaad gadantana waxaad samayn kartaa bishii ayaad iska bixinaysaa lacag yar kooraskana waxaad ku qaadanaysaa si maalinla ah insha Allah marka asagana waad heli kartaa soo dhow sidoo kale waxaad helaysaa haddii aadan koorsada aadan rabin buugaagtan ayaad gadan kartaa midkii aad danaynayso adigoo ku helaya lacag aad u yar adigoo markaasna waxaa lagu soo diri doonaa buugga oo PDF ah iyo asagoo duuban intaba buugaagta marka waxay kala yihiin buug eray ah 4,000 oo eray iyo fasirkooda ayaa ku hor qoran waxaad helaysaa asagoo duuban iyo asagoo PDF intaba buugga labaad waa buug 12 tennis iyo basketball-ka qaybisa kala gudisan ay ku qoran yihiin buugga saddexaad waa buug eray ah ficil ah ficilada waxay ka kooban yihiin kun ficil oo ficilada loo yaqaan regular iyo irregular verbs-ka buugga afraad waa buug sheekaysi ah waxaad helaysaa buuggan asagoo PDF ayaa asagoo duuban sidoo kale buug grammar ah marka soo dhow haddii aad danaynayso ama aad rabtid inaad ka faa'iidaysato fursadani waxaad nagala soo xiriiri kartaa WhatsApp nambarka qaybta hoose ku qoran okay waxaan ku xiga nambarka sagaalad waxaan leenahay astonish waa la yaabid okay number 10 waxaan leenahay dizzy waxaa laga wadaa doqona tusaale ahaan I am not dizzy as you are markii lagu dhahay I am not dizzy doqon uma ihi as you are sidaad adigu doqon u tahay okay nambarka 11 waxaan leenahay stool waa saxarada ayaa waxa loo yaqaan stool okay nambarka 12 waxaan leenahay kaley waa dhoobo carrada dhoobada ayaa waxa loo yaqaan ayaa kaley loo yaqaan okay nambarka ku xigo 13 waxaan leenahay prison waxaa lahaa waa xabsiga ayaa waxaa loo yaqaanaa prison ayaa la dhahaa okay nambarka 14 waxaa leenahaa ostrich aa lagu dhawaaqaa ostrich waa goronyo ostrich waxaa waay waa goronyo goronyada ayaa loo yaqaanaa okay nambarka 15 waxaa leenahaa stick waa ul usha ayaa waxaa loo yaqaanaa oo caadiga la qaato stick aa la dhahaa okay nambarka 16 waxaan leenahay intoxicated waa cabsan qofka cabsana waxa loo yaqaanaa intoxicated he is an intoxicated person marka loo yiraahdo asaga qof cabsan oo kale ay noqonaysaa nambarka 17 waxaan leenahay
bonus wa lafo lafa ya waxa loo yaqaan bonus ayaa la dhahaa okay number ka 18 waxa leenahay gambal gambal waa qamarid qamarka caadiga oo la galo ayaa waxa loo yaqaan gambal macna ayaa la dhahaa okay number ka 19 waxa leenahay jaata bokis waxa loogu dhawaaqaya jaata bokis waxa laga wadaa qofka warka badan ama qof war badan ayaa loo yaqaan markii lagu leeyo ajata bookis barson macnaha waa qof war badan ayaa taa iyo ajata bookis bazan qof war badan ayaa taa okay number 20 waxa leena reciting waa akhrin tusaale ahaan is writing holy quran quraanka ayuu akhrinayaa macna ama is reciting some verses of holy quran xogaa ayada quraanka kariimka ayuu akhrinayaa sidaas ay noqonaysaa number 21 waxa leena poem waxa lagu wadaa waa gabay gabayga ayaa waxa loo yaqaan poem macnaha okay 22 number kala taylaad waxaan leenaa contesti waa tartamid contesti waxa laga wadaa waa tartamid okay ama tartanka competition ama contest waa isku mid number ka 23 waxaan leenaa knowledge waa aqoon knowledge maxaa waay waa aqoon okay number ka 24 waxaan leenaa wisdomna waa xikmad wisdom waxa laga wadaa hadane waa xikmad okay number 25 waxaan leenahay value waxa ay qiimo leh macnaheedu waa wax qiimo leh iyo value speech markii loo raa waa hadalkaaga qiimaha leh macnaa okay ama qadarintani okay number 26 waxaan leenahay devoted waa uhurid okay you must devote waa ina uhurta your value time tusaale ahaan waqtigaaga qaaliga ah to learn english na ingiriiska aan barato waa inaad waqtigaaga u hurtaa oo gelisaa macna u hurid waa marka devoted okay number 27 waxaan leenahay together waxa waa si wada jira waxaan leenahay we can reach progress together si wada jira ayaan horumar ama barwaaqo ku gaari karnaa okay number ka ku xigo wuxuu noqonayaa qolatiisa deedad waxaan leenahay balaysha waa farxad balaysha maxaa waay waa farxad marka it is balaysha for me farxad weyn ay ii tahay to stand in front of you in our tina soo istaago and macnaha to suggest in aan soo jeedi tusaale ahaan ama to talk about aan ka hadlo waxaa soo kale tusaale sidaas ay leedahay okay miya aa ku xigta se lagu dhawaaqay number 29 miya waa kaliya tusaale ahaan waxaa leedahay the price and glory of Allah maanta iyo nazahnaanta oo Allah uu leeyahay can't be mentioned loo ma sheegi kara emia occasion hal munaasabad macna ama munaasabad kaliya hal munaasabad kaliya ma looga hadli karaa alle macnaha qiimaha uu ku fadhiyo iyo macnaha markii looga hadlay maya marka emia waa kaliya okay numberka ugu dambeeyo aan ku qaadanayno ereydeena maanta wuxuu noqonayaa occasion waxa laga wadaa waa munaasabad occasion waxa laga wadaa waa munaasabad marka waa kaas insha Allah fadlan hadii aad nala soo gaartay qaybta ugu dambeysay casharka waxaan ka codsanaynaa inaad like aad saartid adigana waxba kama dhibayso dad badanna way gaarsiinaysaa sababtoo ah markaad la dhahdo casharada dad badan ayuu gaarayaa wayna ka faa'iideysanayaan sidaad adigu uga faa'iideysanayso anaguna ajir baan ka helaynaay walaal intaas ma nahay baqiilin insha Allah marka soo dhawaada casharada natiixana ay noo noqonayaan aadan u mahadsantiin salaamu calaykum.